بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعا لدى الدون كمال والبوء اكجوك تان كسو دوادا ورباهنتي نيكو بهاو دي ساوتن ميديا كوبريشن او لوسو قابية SMC اسلام مركاسنا اتكاشان ورارك حقيقوين كاه سياسة دا اسديدن اي كو اس اقل اسرا سبين اي جيس كافريكا شيخ شريف شيخ احمد مدحويني هوري اي صوماليا او او دشي يبير مدو و او كو قوليستي كلا دحقلي دا باشا ابقال و عبودن اي هارتي ابقال داقال كي لغو هوبتي او داد فرابادن اي كو دنتين قريه فرابادن لغو بابي اي عرورة حتى ان لعفنين وحد مودا شيخ شريف شيخ احمد و انو كو قوليستي تاسو حسن شيخ محمودنا عرقلسي markii uu ku guul dareystay fulinta macnaheedu dhaxdhaxaadinta dadka isagoo macnaheedu ka soo jeedo xasan sheekh maxamuud isla markaana uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee u dhaxeeya labada qoomiyadood mayga iyo maxaaga ama shanta qabiil ee Soomaalidu ay ka kooban tahay haday noqon lahaayeen hawiye uu ka dhashay daarood danwadaag digil iyo mirifle iyo ma arkayse beesha direed hadaba waxaan rabnaa ciidamadii dagaalamayay maxamed muuse oo ma arkayse afarta galmaax ka tirsan wacbuudhan iyo ciidamadii cabdulla caroone oo iyagu ma arkayse harti abgaal ka tirsan meelihii la kala geeyay sheekh shariif sheekh axmed iyo tiimkiisi ay geeyeen ciidankii maxamed muuse maantay waxaa la geeyay meel la yiraahdo burso shiiq iyo deegaan kale ayaa ma arkayse la geeyay sidoo kale ciidankii abdulla caroone isagana waxaa la geeyay halka loo yaqaano xarar iyo halka loo yaqaano dayfo yani ciidamadii awl sanka isku hayay oo isdilayay oo isweerarayay waa la kala qaaday taasi waxay guul u tahay marka sheekh shariif sheekh axmed iyo ma arkayse odayaashii la socday ما أركيس كسو جدي باشا أبقى الإسمان ما لنت التلادة ده أهنا سيدا عن هرأي دي كوكوشا أقني وحالو بلنسي هاي هل كلو يقى أنه عضلة أو كتر سن قبل كشاب الله دحي مامل كهير شر اللي إن كفول كفول لوغا وضا هدلو وحي دعاي قصاريه دقال موت إيه نول وحي لك لقيستي إن أرن كاسي meesha lagu dhameeyo sheekh shariif sheekh axmed waxa uu wacad ku maray isla markaana uu ballan qaaday in gobolka shabeelaha dhexe aanu ka soo baxaynin ilaa iyo colaadan abdulla caroone iyo ma arkayse maxamed muuse oo wacbuudhan iyo harti abgaal ka wada tirsan uu meel ka soo saaro uu ka soo dhameynayo qodobka isaga ah waxaan rajaynayaa sheekh shariif sheekh axmed guushii uu ka gaaray إلهي ولا قرب قلي هل كاسي أيانو كجو جندونا مدح ويناها الصومالية مدنى حسن شيخ محمود إساق عليس با هايستا مروال با عليس كي سنوة أو تربة دن يهي وساردي أريمها الدبابدة فدرال كالصومالية كورنتدي أيان لغا قوستي حدنا هداد أغيدين عيدا مضي مشاربة اللوواي شقاليه الدولد مشاربة اللوواي waxaa mushaar loo waayay oo kale ma arkayse macnihii shaqaalaha joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn haddii la idiin sheegi jiray maantay sheekh shariif sheekh axmed waxaan dhihi lahaa xasan sheekh maxamuud wasaaraddiisii arrimaha dibadda ayaa korontadii laga goostay maxaa looga goostay korontada marka waxaa looga goostay dhaqaalihii korontada lagu dhiibi lahaa oo ma arkayse biilashii ayaa ururay muddo lama dhiibin waa la cunay waa la cunay waa la cunay kadibna natiijadu waxay noqotay in ma arkayse macnihii korontada laga goosto marka haddii dawladdii Soomaaliya wasaaraddeedii arrimaha dibadda ama wasaaradaheedii iyo xarumaheeda kira lagu yeeshay koronto macnihii ay iska dhiibi waayeen looga goostay ma arkayse dawladda xasan sheekh maxamuud maxaad moodaa dawladdaasi meesha ay gaari karayso soo kama duwana dawladdii uu hoggaaminayay maxamed cabdillaahi farmaajo oo hal doolar shaqaale ku baaqday aan jirin ma arkayse macnihii sidaa ay u dhiibayeen
وحي مشاراه لا غربي بل كستنا شن يا لباتنك يا لحي لباتنك مركا لا غارو قف ولبا وحي سجابده اي غريدايين يا دولتان حسن شيخ محمود مديبا فشل اه سو ما دي كرنا مركا حسن شيخ محمود ميل ولبا فشل با معني كسو قبصدي وحرمنا ان ان غدبنو warbaahinta dawladda federaalka Soomaaliyeed war been ah oo suuqa soo gelisay ayaan rabnaa inaan xaqiiqadeeda aan ka daba tagno warkaasi muxuu yahay nimay dhahan macruuf oo laakiin magaciisa rasmiga loo yaqaan Cabdiraxmaan laakiin macruuf macni magaca loo yaqaan u yahay sirdoonka al shabaab ee gobolka Banaadir ku magacaaban ayay sheegeen in ciidamada niisa oo u taliya mahad salaad dawladda federaalka Soomaaliyeed ee hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud in ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in ninkaasi isbitaal jasiira isbitaal la yiraado isagoo islaantiisi umul ah oo kula jiro ama ay ku umulayso in ma arkayse macnihi meeshaasi ay ka soo qabteen لكن وحرمنا إن أنا عدينه وبين وبربجاندو وكتري كتين وهدا وهوها وأنا هدا هدا وهوها وأنا هدا هدا سيدي كتاين كل شيء جاية نين كان سيدي ده أهم بوحول لصاحبي هاي نين كان اللي يرادو ما هت صلاة أو أه تليها هاتن جوجا نيسا إسلام مركزنا قلنا شيء غير وليت دارة ayaan la cayr ayuu markayse saaxiib la yahay balaankana waxaa soo dajiyay mahad salaad oo markayse uu yiri ee kaalay kadibna markayse macnihi maadaama magaalada aad joogtid meesha rabtid aad maraysid si hadalka macnihi dhanka la aan ugu dhigno oo macnihi madaxii sirdoonka shabaab ee gobolka Banaadir aan u qabanay loo yiraado hadowdiin hadda saaxiib baan nahay meesha rabtid aad maraysaa cid ka hor taagan ma leh cid ku xiri kartaana ma leh laakiin ummadda sidaasi aan u sheegno aan gelinno ilaa ninkan waa la yaqaanaa maadaama la garanayo magaaladiinu iska wareegayo markayse iyagii waxay ku sheegayaan isagoo saaxiibkiisu mahad salaad ay wada shaqeeyaan macnihi ay uu soo dhaweystay oo wada shaqeyn mar walba xamar ay ku dhex marto mahad salaadna duurka intuu baxo balcad iyo dhulkaasi ilaa iyo maarkaysa jasiira meel uu dhaafa aan jirin farxaan qaroole markii la dilayeen aad ogtihiin in basra lagu dilay oo macnihii aad aidan moogeynba oo mahad salaad markii farxaan qaroole ninka saleeban reer faarax rooble la dilay intaan la dilin ka hor macnihii uu mahad salaad sii tagay balcad isla markaana uu yiri adigu wadada soo mar oo balcad iigu imow oo macnihii miinadii loo dhigay aad ogeydeen sidaasi lagu dilay aad ka dharagsan tihiin marka niisa hadday hadda idin dhahday taliyihii sirdoonka al-shabaab ayaanu qabannay ee gobolka Banaadir been bay idin sheegeen annagaa caddaynayna haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo sirdoonadeenna meel walba ay daadsan yihiin ilaahay noo fududeeyay wararka macnihii la qarqariyo xaqiiqooyinka inaan ka soo saarno meelaha macnihii godololada iyo godadka dhaadheer ee ka fog ama ka saldheer hoggii abataqaxata marka sidaa awgeed mahad salaad buu la saaxiib yahay ninkaasi ummadda Soomaaliyeed markuu waxaan u sheegaynayaan been la idiin sheegin ninkaasi ma xirna ii dheh bay ahayd macnihii cisbitaalka jasiiraha laga qabtay intaasi idaacadda ha naloo geliyo maadaama ninkii magaaladii uu joogo uu wareega meeshu rabo u maraa ilmihiisana u dhalaay siyaasadda macnihii sidaasi weeye macruuf ninka la yiraahdo ma la xirin dawladdana macni isma diidana waa mahad salaad oo inta taagan waay saaxiibba lillaahi waay anaa ku dhahay laba qof oo saaxiibba ah oo lillaahi ah oo sidaan isku ah oo wada shaqeysta midna duurka ka shaqeysta midna magaalada ka shaqeeya hoteelada marka la galaayo labada sirdoon fiiri mahad salaadna waxaa weeye sirdoonkii soomaaliya ku magacaaban yahay sidoo Soomaaliya meel kale uu ka shaqo galaa ma jiro aanu aan ahayn magaalada Muqdisho gobolka Banaadir Soomaahan macruuf isaguna shabaab buu wuxuu u qaabilsan yahay gobolka Banaadir way wada shaqeystaan cidda la rabo in la laayo hoteelada loogu galo dadka la rabo in guryaha habeenkii loo dhaco dadka la mira